أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند كسر دوا دوار كابين مع أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كومبيل كفرو داو ورارك يوغو دنبي يوها بين نمجم عسوغا ليسو قدبا حساسي عينو سو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي حل بان ما هاد سلاد او وجي كلاوية لي ديل كيد لغا جون ويرنا كو قاضي عمر فينيش اسلام مركاسنا شاقي وا ان او رالي قلن كبحيا قفكي او كسو ييري حل بان ما هاد سلاد او كاترسان مودانا ياشا كلا شعب كبارلمان كصوماليا ياسي ادك او قاحد لي ديل كيد لو قيستي قدومي هاد دقمد هودان عبدي حاكين لغا جون او حالي لغو دوكت مقالد مقدشو ما هاد سلاد ايا مركي هرا عن باري هادل كسو ييري قدومي ها قبل كبنادر اهنا دوقا مقالد مقدشو اي اها ان قدومي ها او كردين تي اسرا ساسين لحمر تي عيد مدى أمانك أيو قارك مدها إلى لديسا حلبانك أيا هذلك عمر فينش كتل مامي إنو يهي قفوين أو كسو ييري إسلام مركاسنة كفوك حقيق ذا إيا السيدة أي وحو نعين سيدو كالوحو إنتاسي كسيد داري إن هذلكاني أو يهي مد راد تيرا شقاهي أو لغو قارين أيو دادكي كدن بيجي ديلك قدوميها سيدو هذلكو ديجي وحان عمبارين إنا هذلك قفك أها إيا كسو ييري قدومي عمر فينش إيا قدومي عبد حكيم دغه جون اسرساسين ايو كلنتي وحانو ارغنا ان قدومي عمر فينيش يماملكي سبلا بين راتيرا شو سي لو قريو راتكي دمبيلياش فالكاسي جيستي ايو قرالكيسا كو يري خليبانكا ما هاد سلا دايا انتاسي سير راعي يقاري لهو بيي مركي او قد بيي سولا بشدي سنة لو ديار قرو بي عيدا محوجين اهن لو ديري سيدا ايشيغن سراكيشا تكتي goobta falka uu ka dhacay sabab loogu sheego israsaaseen ayaan la yaabanahay ayuu yiri waa wax aan la qaadan karin gudoomiye Umar Finishna waxaan ugu baaqayna inuu cudurdaarka bixiyo hadalkaasi ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in si degdeg ah cadaalada loo horkeeno saraakiishii iyo askartii ka dambeysay toogashada loo geystay gudoomiyihii degmada Hodan waxaan ku baaqayna in mar labaad in cadaalada la horkeeno saraakiishii amarka bixiyay iyo askartii fulisay falkaasi foosho xun ee lagu qaarijiyay gudoomiye Cabdi Xakiin si kastaba dawladda Soomaaliya ayaa haatan waddo baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi iyada oo xabsiga la dhigay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliska dhinaca kale arin farxad leh madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka waxa yiraahdi ka qaaday dalal ay ku jirto Soomaaliya isla markaasina hadda wixii ka dambeeya Soomaalida Mareykanka loo qaadi jiray dhinaca kale arin farxad leh madaxweynaha cusub ee Mareykanka waxa yiraahdi ka qaaday dalal ay ku jirto Soomaaliya isla markaasina Soomaali badan oo markii hore leemanka qaraxday ama lood oo taram u diiday ayaa iminka fooda u saaran in ay dalka Mareykanka galaan madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka John Biden oo xilka si rasmi ah u la wareegay shalay ayaa xafladdiisa dhaarinta kadib saxiixay wareegtooyin madaxweyne oo ku laalaya go'aamadii uu hore u gaaray ninkii walaal ee taram ahaa John Biden ayaa wareegtooyinka uu saxiixay waxaa ka mid ahaa inuu hakiyay xayiraadii saarnayd ilaa 7 dal oo muslimiin ay kuwaasi oo Soomaali ay ka mid tahay isla markaasina uu horey Trump dalkooda ugu mamnuucay in ay u soo safraan Mareykanka Soomaali badan oo dalka Kenya qaxootu ku ahayd ayaa gabi ahaanba halkaasii ku qasaaray isla markaasina Trump ayaa dhunta u galay hase ahaatee sidii hore ayay ku soo laabaneysaa xilligii uu joogay Barack Obama go'aankani ayaa 4 sano ee la soo dhaafay saameyn ballaaran ku yeeshay muwaadiniinta dalalka lagu soo ragay xayiraadda ay Soomaali ka mid tahay balse hadda laga qaaday sidoo kale madaxweynaha cusub ee Mareykanka ayaa hakiyay derbigii uu Trump ka dhisayay xadka u dhexeeyay dalalka Mareykanka iyo Mexico kuwaasi oo weli dhalinyaro Soomaaliyeed ee dan ugu jirta maadaama Soomaali badan ay ka tahriibaan waddamo kala duwan sida South Africa isla markaasina dhinacaasi Mexico ka gala jiray hase ahaatee Trump ayaa derbi weyn ku xiray haddana waa la hakiyay sidii ayaa iminka loo gali karaa Mareykanka Mr. Biden ayaa sidoo kale dib ugu celiyay heshiiskii cimilada ee Paris wuxuuna ka laabtay dhammaan xeerarkii uu Trump ku qafiifiyay wasaqda hawada tani ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay uu qaaday John Biden isaga oo sidoo kale sameyn doona isbeddello kale oo waaweyn dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo amar dul dhigay hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee dalka si gaar ah gobolka Banaadir ra'iisul wasaare Roble ayaa hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga iyo halka ay marayaan howlaha lagu xasilinayo dalka ra'iisul wasaaraha ayaa laamaha ammaanka faray in ay dardar geliyaan sugidda amniga guud ahaan dalka xilliga muhiimka ah ee dalka uu ku jiro doorashooyinka sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay Roble kulankan ayaa intii uu socday waxaa loogu baaqay shacabka caasimadda in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si dhowna ula xiriiraan hay'adaha ammaanka haddii ay dareemaan khataro maadaama xilligani oo dalka ku jiro doorashooyin cadowga ummadda Soomaaliyeed uu doonayo in uu dhibaato u geysto bulshada ayaa qoraalka lagu yiri fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah banaanbaxyo aad u culus oo gelgelay magaalada muqdisho kadib guddoomiyihii caanka ahaa ee lagu dilay magaalada muqdisho yaa dilay guddoomiyihii caanka ahaa ee degmada hodan asigoo 3 saac oo keliya gudaha magaalada muqdisho ku sugan kadib markii dhaawac uu soo gaaray oo ku maqnay in muddo ahi turkiga markii uu soo laabtayne rasaas xooggan oo dan looga qaaday faahfaahin kala duwan ayaa soo baxaya dilkiisa dad loo xiray ayaa jira dilkii guddoomiyihii oo noqotay siyaasad aad u culus isla markaasina fadeexad culus ayaa soo baxaysa dadka caraysan dilkii guddoomiyaha degmada hodan oo banaanbax ka dhiga magaalada muqdisho isla markaasina wadooyinka in muddo ay xirtay dadweyne caraysan ayaa maanta banaanbax ka dhigay magaalada muqdisho iyagoo dalbanaya in cadaalad la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyaha degmada hodan dadkan oo is-abaabulay ayaa xiray isgoyska tarabuunka waxayna waddadaasi ku gubeen taayaro waaweyn iyagoo dhagaxaan ku tuurayay gaadiidka iyo goobaha ganacsiga waxayna madaxda dowladda soomaaliya ka dalbadeen in cadaaladda la horkeeno sharcigana lala diigsado dadkii ka dambeeyey dilkii cabdixakiin cabdiraxmaan ciise dhagajuun allah u naxariiste guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa sheegay inuu guddoomiyihii degmada hodan oo ku dhintay israsaasayn ka dhacday inta u dhexaysa isgoyska aadan cadde iyo howl wadaag ee magaalada muqdisho hadalkaasi ka soo yeeray ayaa si weyn looga argagaxay islamarkaasina dad badan ayaa sheegay dadkii dilay ayuu qarinaya ayaa la leeyahay cumar finish dilka guddoomiyaha ayaa waxaa la leeyahay in loo qorsheeyey islamarkaasina markii uu soo gaaray meesha jagboontiga ciidamo ayaa rasaas hubiyey guddoomiyaha degmada hodan oo muqdisho lagu dilay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa dhinaca kale ka soo baxaya allaha u naxariistee guddoomiyihii degmada hodan cabdixakiin dhagajuun ayaa xalay lagu dilay agagaarka isgoyska howlwadaag ee magaalada muqdisho sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedi lagu kalsoon yahay iyo warbaahinta qaar ay soo tabisay cabdixakiin dhagajuun ayaa ku dhintay israsaaseyn isgoyska ka dhacday oo dhex martay ilaaladiisa iyo ciidan ka tirsan dowladda oo ku sugnaa isgoyska sida xogta qaar ay sheegayso cabdixakiin dhagajuun ayaa 4 daraad aheed dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho kadib muddo ku dhow 2 toddobaad oo ku sugnaa dalka turkiga halkaasi oo lagu daaweynayay kadib uu ku dhaawacmay qarax 12-kii November ka dhacay waddada 1-20-ka Oktoobar ee muqdisho qaraxaas oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay baabuur uu la socday guddoomiyaha waxaana ku dhintay 2 ka mid ah askartii ilaaladiisa u aheyd iyada oo guddoomiyahana uu ku dhaawacmay cabdixakiin dhagajuun ayaa wax ka yar 3 saacadood inta aan la dilin waxa uu bartiisa facebooka soo dhigay qoraal allaha u naxariistee waxa uu yidhi alle ayaa mahad iska leh intaa kadib waxaan maanta ku soo noqday dalka kadib markii howlo caafimaad muddo kooban aan ugu maqnaa dalka turkiga alle mahadii xaaladayda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay waxa uu yidhi intaa kadib maanta markii aan imid waxaan durba bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay waxaana shir guddoominayay shirka isbuuclaha ee degmooyinka hodan iyo howlwadaagkaasi oo looga hadlo howlaha shaqo ee ka socda 2 degmo argagixisada mar kasta waxa ay isku dayaan in bulshada soomaaliyeed ay ka niyad jibiyaan dowladnimadooda laakiin waxaan leenahay idinma suuro gelayso qorshahaasi aad damacsan tihiin idinka ayaana dhibka ku dambayn doona insha allah ayuu yidhi waxaa naga go'on inta nafta aynagu jirto in aan u adeegno bulshadeenna qiimaha badan intaasi markii uu soo qoray 3 saac ayaa ka soo wareegatay gaarigiisa markii uu soo istaagay isgoyska ayaa waxaa layidhi xabad ayaa lagu bilaabay kadib rasaastaas ayuu ku dhintay allah u naxariiste geesta kale weli waxaan ku jirnaa dilkii guddoomiyihii caanka ahaa ee degmada hodan sidee ayuu u dhacay dilkii guddoomiyaha dhagajuun iyaase loo xiray dilkaasi sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka soomaaliya guddoomiyihii degmada hodan allaha u naxariiste cabdixakiim cabdiraxmaan ciise dhagajuun ayaa ku dhintay israsaaseyn dhex martay ilaaladiisa iyo ciidamo ay wateen taliyayaasha saldhigyada booliiska ee degmooyinka waaberi iyo howlwadaag ee magaalada muqdisho wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi loogu diyaariyey ciidanka markii uu halkaasi soo gaarinay dukum daakum looga dhigay rasaas guddoomiyaha dhintay iyo saraakiisha booliiska ayaa dilka ka hor waxaa la sheegayaa inay dhex mareen muran la xidhiira howlgal ka dhan ahay qaadka oo ay saraakiishu sheegeen in ay ka samaynayaan degmada hodan ee gobolka banaadir taas oo dhalisay in muranka uu isku beddelo gacanka hadal dhex marta 2 dhinac intaasi kadib ciidanka ammaanka gaar ahaan booliiska gobolka banaadir oo goobta gaaray oo meydka guddoomiyaha goobta ka qaaday iyo baaritaan ku sameeyey sida ay wax u dhaceen haddaba yaa loo xiray dilkii guddoomiyaha degmada hodan ciidanka ammaanka soomaaliya ayaa xabsiga dhigay taliyayaasha saldhigyada booliiska degmada waaberi iyo howlwadaag gaashaanle maxamed cabdiqaadir mooshin iyo gaashaanle shucayb cabdi maxamuud oo ah taliyaha booliiska degmada howlwadaag oo su'aalo lagu weydiinaya xarunta CID-da ee magaalada muqdisho 2 taliya ayaa lala xiray ciidamada la socday xilliga ay dhacday shaqaaqada
oo ku dhintay gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir habeenkii Arbacada abaarihii labada habeennimo iyo daqiiqado waqtiga maxalliga ah ayaa lagu dilay inta u dhaxaysa isgoyska howlwadaag iyo isgoyska jidka Aadan Cade kadib markii ay israsaaseen dhex martay ciidanka booliiska ee gudoomiyaha sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka iyo ilo kala duwan oo dhanka ammaanka ahi si kastaba ha ahaatee magaalada Muqdisho ayaa ammaanka faraha ka baxay islamarkaasina waxaa soo badanaya dadka caanka ay halkaasi lagu dilaya islamarkaasina dilkooda loo qorsheeyey dil siyaasadaysan si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa iminka aad u kacsan islamarkaasina bannaanba xooggan ayaa waxaa dhigaya dhalinyaro iyo dad waaweyn oo kasoo horjeeda dilkii loo geystay gudoomiyaha calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid.